kulan ballaaran oo lagaga hadlayay sidii beesha caalamka looga dhaadhicin lahaa. Aqoonsiga Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada London, munaasabadan ay soo agaasitay safaaradda ay Somaliland ku leedahay dalka boqortooyada Ingiriiska. Ayaa waxa kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Ciise Kayd. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa kulankaasi ergega gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, Dr. Adan Aadan, wufuudka socota dalkan Ingiriiska, xildhibaano iyo siyaasiyiin madax bannaan oo ka socday dalkan Ingiriiska, iyo ganacsata reer Somaliland oo ku nool dalkaasi. Ugu horreyna waxaa kulankaasi daafuray wakiilka Somaliland u jooga Ingiriiska, Danjiri Cabdi Cabdillaahi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: It gives me a privilege and honor for me to open this event. Let me start to thank all participants, especially dignitaries and the British Somaliland communities. We came with us. Waxa sharaf weyn ii ah inaan kulankani noo furo, kaasoo ay goobjoog ka yihiin dhammaan bajaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, sidoo kale ururo madax bannaan, siyaasiyiin ka socota dalkan, golayaasha deegaanka ee ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalkan Ingiriiska, sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa yiri Danjiri Cabdi Cabdillaahi. Geesta kale waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Ingiriiska, wuxuuna ka hadlay muhiimadda ay Somaliland u leedahay in beesha caalamku aqoonsato. It's a great privilege to be here this evening. I was a few years ago had the enormous joy of being able to visit Somaliland and see the work that had been done there. So much work by so many people. And we're 30 years on from where so much had to be done and such sacrifices had to be made in order to be able to carve out a country that was able to offer peace, stability and opportunity for so many people. But despite the fact that we are 30 years on, the recognition and the acknowledgement of what those people did, so many people did in a nation coming together against the repression of others, that now needs to be recognized. Waa dal nabad ah, waana dal dimuqraadi ah oo buuxiyay dhammaan shuruudihii lagu aqoonsan lahaa dal, ayaa yiri wasiirka hore ee gaashaandhigga Ingiriiska. Wuxuuna beesha caalamka ugu baaqay inaanay indhaha ka qirsan xaqiiqada dhabta ee ka jirta Somaliland. Sidoo kale siyaasiyiinta, ganacsatada iyo halduurka ka soo qayb galay madashaasi ayaa sheegay in Somaliland ay ka jiraan fursado maalgashi. Ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, Dr. Adan Aadan, ayaa ka hadashay xaaladda Somaliland. Ilaahay nala qabto hooyo, hawl badan bay na sugaysaa, daraasado badan bay na dhaafay, itaakeena isugaysano, doorashooyin baa nagu soo food leh, doorashooyinkaas yayna kala kaxayna, ha isugaya soo dhaweyso. Aynu gacmaha isqabsano, waddan baynu u dagaalamaynaa, ummad baynu u dagaalamaynaa, xisbi maaha, gobol maaha, qabiil maaha, waa dalkeenni. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Ciise Kayd, ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay in meel loogu soo wada jeesto sida ay Somaliland aqoonsi uga heli lahayd beesha caalamka. Sidaynu ogtihiin, adduunyada waxaa shaqeeya bulshada ayaa keenta amba guul amba guul darro. Community-gu waa qayb weyn buu ka yahay wax walba, gaar ahaan community-ga dibaddu. Waxaan doonayaa inaan dib u emphasize gariyo haddana mar labaad in Muuse Biixaan uu hayin aqoonsiga Somaliland, in Cabdi Cabdillaahi oo kaliya aan waxba qaban karin, in aqoonsiga Soomaaliland ay ku jirto sheebkiina. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa. sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay, ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama
حديق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة جوجل بلارن جيجي سوماليلاند.